أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warkaabiina maalan sida media fadlan hadana ugu cusubtaa subscribe sarko beelka furo daa warkii ugu dambeeyay waa habeenimo sabti soo galay socodba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dharka ka dhigay madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa been low bulshada Soomaaliyeed been ayuu u sheegay hadana waxa uu doonayaa in uu been kale umada u sheego isla markaasina iska dhigo sidii aadan cade aadan cadana ma gaaraya ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kalena ah musharax madaxweyne oo kamid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa eeday culus u jeediyay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoona ku sifeeyay shakhsi been low ah madaxweynihii hore ayaa wareysi gaar ah u bixiyay waxa uu ku sheegay in Farmaajo uu been badan yahay oo aysan dhabka ahayn inuu ku daydo howlaha uu u qabtay bulshada Soomaaliyeed madaxweynihii hore Soomaaliya Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ka dhawaajiyay in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhamaaday ee Farmaajo uu kal hore ololihii 2016kii ku soo galay ballanqaadyo been abuur ah oo uu sameeyay kuwaasoo ilaa xilligani uusan halka fulin raad kuma lahan shaqo kuma lahan ceeb weeye inuu Farmaajo yiraahdo Aadan Cabde aan ku daysana hal tallaabo oo raadkiisa ah uu Farmaajo qaaday ma jirto ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Aadan Cabdulle waxa uu ahaa muwaadin xushmad leh karaamo leh oo ku daysi leh balse inuu Farmaajo yiraahdo Aadan Cabde ayaa ku daysana ceeb ayay ku tahay ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in siyaasadda aysan ahayn been ama qiiq isku qaris isagoo dhaliilay hoggaanka Farmaajo oo ku sifeeyay shakhsi been low ah oo aan marnaba fulin ballanqaadyadii ummadda Soomaaliyeed u sheegay siyaasaddu been ma ahan qiiq isku qaris ma ahan nin rabo in uu Aadan Cabde magaciisa kaaka ku xogto Aadan Cabde madaxweyne la yaqaano waaye oo taariikhdiisu qoran tahay in dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay ayuu yiri Xasan Sheekh ugu dambeyntii waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in bulshada Soomaaliyeed uusan ku qancin karin hadal xilli ay taagan yihiin arrimo badan oo u baahan in si sax looga hadlo ayuu yiri taasi oo ummadda Soomaaliyeed aad u fahansan tahay in madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan la hadli karin bulshada Soomaaliyeed asigoo inta badan hadalka gagafaya hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli ay si weyn u baaheen muuqaalo uu maalmihii xurriyadda baraha bulshada soo dhigay Farmaajo kuwaasi oo ku ammaanayay Aadan Cabde inkasta oo ay jirto in hadda ka hor inta uusan siyaasadda soo gelin uu Aadan Cabde aflagaadeeyay buug uu qoray oo uu madaxweynihii hore ku qeexay inuu gumaysi kalkaal ahaa Farmaajo ayaa horay hadda ka hor aflagaad u geystay Aadan Cabde Allah u naxariistay haddana waxa uu doonayaa kaarka musharaxnimadiisa inuu ku xogto oo yiraahdo raadkii Aadan Cabde ayaan raacayaa laakiin Xasan Sheekh waxa uu yiri hal taaka oo ka mid ah ma samayn kartid mana noqon kartid mana iska dhigi kartid ayuu yiri ammaanta Farmaajo ee maalmihii dambe ayaa lagu macneeyay kaar siyaasadeed doorasho oo isagu muujinayo inuu ixtiraamo madaxdii hore balse waxaa durbad dadka ay soo xusuusteen buuggii uu qoray markii uu jaamacadda ka qalin jibiyey ee uu ku aflagaadeeyey Aadan Cabde Allah u naxariistay si kastaba ha ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud dhagta dhiigga ayuu u daray madaxweynaha waqti uu ka dhacay Farmaajo runta ayuuna u sheegay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah Cumar Finish oo weerar culus ku qaaday mid ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee saaxiib la ah ra'iisul wasaare Roble gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sidoo kale ah duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa eedeyn culus u jeediyay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo uu sheegay inay ka haysato caqabad aad u weyn Cumar Finish oo ka qayb galay munaasabad uu gobolka ku shaacinayo natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay lugaha hayso heshiiskii ay kal hore ugala wareegeen maamulka waxbarashada gobolka Banaadir wareejintaasi ficil ahaan weli umaysan dhaqan gelin waxaa rajaynaya in waxaasi oo dhan ay dhammaan doonaan si ubadkeena waxbarashada ku jira horumar u gaaraan ayuu yiri Cumar Finish sidoo kale waxa uu sheegay in arday badan ay dhigtaan iskuullada gobolka Banaadir hase yeeshee ay jiraan kuwa kale oo badan oo wax baran oo dhibaato ku haya dadka iyo dalka oo ay tahay in wax laga qabto hadalka Cumar Finish ayaa imaanaya xilli uu maamulka gobolka Banaadir uu shaaciyay natiijada imtixaankii uu qaaday gobolka kaasi oo uu maamulka uu wado sanadkii labaad oo xiriir ahay si kastaba ha ahaatee Cumar Finish ayaa weerar culus ku qaaday wasiirka waxbarashada saaxiibna la ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale ayuu ahaa ninkii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku toogteen magaalada Muqdisho faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen agagaarka isgoyska X control balcad waxaana ciidamada ay toogteen nin hubaysan oo la sheegay inuu doonayay inuu weerar ku soo qaado ciidanka ammaanka ee jooga halkaasi
wararka ayaa sheegay in ciidamadu ay toogteen ninkaasi oo watay qoraga AK-47 kadib markii uu isku dayay inuu rasaaseeyo ciidamada booliiska ilaalada ka haya dhismaha ka socda wadada dheer ee isku xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar taliska booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay dhacdadani ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ninkani la toogtay uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab isla markaasina uu doonayay inuu carqaladeeyo amniga wadadaasi oo ay waardiyo ka hayaan ciidamo ka tirsan ammaanka ciidanka oo ka feejignaa dhagarta cadowga mar walba soo maleego ayaa ka hortagay ninkani isla markaasina toogasho ku dileen ayaa lagu yiri warka soo baxay booliiska Soomaaliya sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu dhigay boorso uu watay ninka la dilay oo la rumaysan yahay inuu ku sitay waxyaabaha qarxa balse haatan waxaa socda baaritaan ay weli wadaan saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya ciidamo gaar ah ayaa loo diyaariyey ilaalinta dhismaha jidka xiriiriya labada magaalo ee Muqdisho iyo Jowhar kuwaasi oo loogu talagalay inay ka hortagaan weerarada qorshaysan laamaha ammaanka ayaa sidoo kale maalmihii u dambeeyay xoojiyey howlgallada iyo baaritaanka lagu sugayo amniga si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu soo qabtay rag hubaysan oo burcad ah oo dhac ka geysanayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si kastaba ha ahaatee booliiska federaalka Soomaaliya ayaa toogasho ku dilay ninkaasi isla markaasina waxa ay ku eedeeyeen inuu yahay ururka Al-Shabaab dhinaca kale Jubbaland oo sheegtay inay ka hortagtay hub sharci darro ah oo Kismaayo ku soo wajahnaa taliyaha booliiska qaybta Jubbada hoose gaashaan la sare Sadiiq Maxamuud Dhagar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay maalmihii lasoo dhaafay ay la socdeen daqaaqyo oo kooxo uu hormuud u yahay nin lagu magacaabo Cabdi Cali Raage ka wadeen gudaha magaalada Kismaayo kuwaasi oo doonayay in ay magaalada soo geliyaan hub sharci darro ah kaasi oo la doonayay in lagu dhibaateeyo nabadda iyo kala dambeynta ka jirta Jubbaland ninka uu sheegay taliyahaani ayaa ah la taliyaha farmaajo ee shalay laga celiyey inuu Kismaayo ka dego taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay shalay ciidamadu ka warheleen in Cabdi Cali Raage uu ka soo kici timay magaalada Muqdisho isagoo isticmaalayay magacankiisa ahayn si uu u yimaado magaalada Kismaayo kadibna ay ciidamadu amreen in uusan ka soo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed ayuu yiri taliyaha booliiska Jubbada hoose si kastaba ha ahaatee ninka uu ka sheekeynaya ayaa ah la taliyihii farmaajo ee shalay laga celiyey inuu Kismaayo ka dego walaa xalku wax hadda aniga si gooniya iigu yaala maarta ma aha waa xal Soomaaliya oo dhan u yaala waa xal u yaala saxiixayaashii heshiiskan doorasho iyo habraacyadiisii waa heshiis ay isha ku hayaan caalamku waa heshiis dadka Soomaaliyeed si guud iyo kuwa hamigu ka haya kuraastaba u yaala xalkeeda leanna waxa weeye haddii tan indhaha laga qabsado waxaa dhici doonta in ay qof waliba u bareedho oo dee dabcan yaqiinsado inuu wuxuu doono samayn karo marka haddaan tan waxba laga qaban waxaan aad uga baqayaa inay tala faraha ka baxdo oo ay tani horseedo doorasho maxaan ku yidhaahdaa aan sax ahayn iyo outcome ama natiijo aan sax ahayn inay ka soo baxdo dabcan horta waxaan rabaa inaan kuu sheego anigu reerkayga iyo caruurteyda ayaa degan magaalada Kismaayo September 2019-kii ayaa iigu dambeysay intaasna runtii maxaan ku dhahday waxaan ka baaqsanayay inaan tago anigoo mar walba helayay fariin ah ma tegi kartid laakiin mar walba waxaan anigu filayay in warka la ii sheegayo uusan sax yihiin maadaama Soomaalidu iska hadal badan tahay laakiin saakan yeeqiinsaday kama daali doono kama rajaga dhigi doono haddii la yidhaahdo inaan reerkaygii iyo ciyaalkaygii aan u tago kama rajaga dhigi doono inaan u tartamo kursiga maxaan ku dhahday jifadayda haddii la waana wadi doona dadaalkay dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.